مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيحي عبد ومانتا كهد لي مدل اي كوقل انشبيني يندف عدي سقالة دي كبحدة جامعة برعو اي وحاو مركلة كهد لي سلليقة ملتري سومالي لان هشيسك كولاقة شي مقالة بربرا وانو مدحوينها سومالي لان وشاقي اناني هبايا راتي جرين هشيسك اسي لقا بحاي بلساي حكومة دي سومالي لان يدولة دو امارات كو اسلا افكرتين ان مدار كاسي هب شعبهان اللو استعمالي كرو مدحوينها وارنتا سي كهد لي وحاو يلي waad weeytoon xaasad waxaan saragnay oo tagay qolada afdabay waynaga airsheenay airbase ciidamada ah si waan bay u dhiseen wuu dhayahay heshiiska aan la galnay ee shan tan ka ahaa sidiisi waa basekii sida aan u seenay baa yale wax ka bedelin waxaan ugu kula dool oo dowladahan aan u soo jeedinay takadii waalis waana la kordhinaya waana sii weynaanaysa halkee la marinayaa waxa aad dekedda lagu soo rogey miisaanka badan leh magaaladii dekedii waa intareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonayo la geeyo ama way wadooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mar loo sameeyo marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow garoon aan islaayay waa ka afrika ugu weyn baa la dhisay adduunka oo dhan ciidamada iyo shicibka oo isticmaalaan garoonada marka laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah oo noqdo international airport isla markaana marka u baahdaan ciidamada waa isticmaali karaan haddii aan noqoto taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn diyaarad kasta oo wax qaado adduunka ugu weyn xataa shuttle-ka loo diro dayax uu ku dayn karay garoonkan markaas ay dhiseen waanu ka cajlay si ay ka horaan ruushka geebigiisa dib bay u qaadeen adduun yaab la ayay geliyeen waanu uguma hadaqina waa horumar soomaaliland heshay oo horumar ah insha allah laba arrin baanu maskaxda ku haynaa inaanu cid u dhakashana ama inagu haddana isugu tiraanu sameyno haddii dekedu furanto oo laba sano ka bacda ay dhisanto wadada burca berbera burca hargeysa waa xirmaysa waayo xamuulkaa jeelaya qaranku ma wadaagi karo maanta inuu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda weliba gawaari yaryar dhallinyaro aan war haynin maalinba waxaad maqlaysa gaari yaro fikisa ama tagsi ayaa gaari wari jiro lix caruuraho laba tajiraa ku dhintay bil walba inu xisaabina wax dhiga dhintay marka waxaynu u baahannahay in dalka aynu isaga furno xagga dusha oo burciyo hargeysa aynu xidhiidhno burcan ay gobollada bariga waraabiso culayska iyo dekedda iyo rarka iyo wixii kasoo baxayna ay labadaa wado maraan dalkuna dusha iskaga xidhmo wa khaalid bakayle wararka fogaan araga xorta ee star tv burco